بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن ونكسن داود يال هلكن وجن هلكن حرك ورر كان كلنا يوتيوب كواحد كسر دواتن برامشرات كنا قد بدأ وجو وين عن داود يال كسر قادن دوننا برامشرات كنا وحاكم النقانية معارض كاسماعيلية أو كعروضي هذا الحنف له أو كسوير مدحنا بوتلان سعيد عبد الله الدني عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه او كمدا ميدوغا مشرحين معارضه الصوماليا او جوابي سعيدني ايا داود يال كوسو قادان دونا برامشروتكينا هادبا مخو عبد الرحمن كويري سعيدني مخو سكغه فلعليه قطبدي او سعيدني كجيديي مناسبتي لوو قبتي بيدبو هلكان ايا داود يال دي كوغو سو غدبيدونا ورا ارماسي كو ادان وحا سي كردي خلافك او دخيه سعيدني اي معارضه الصوماليا waxaana yarajada saciidani oo kuraas ugu soo saari karayo mucaaradka faafahin ayaa daawadiyal ku sameyn doona halkan sidoo kale daawadiyal waxaan idinku soo gudbi doona ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo arin aad uga fog xaqiiqda ka sheegay doorashada dalka ka socota hadaba muxuu yahay arinkan halkan ayaa daawadiyal idinku soo gudbi doona roble hadalkan ka soo yeeray waxa uu niyad jabinayaa doorashada qorshii ay wateen mucaaradka Soomaaliya ayuuna basiin ku sii shubi kara faafahin iyo falaqeyn ayaa daawadiyal ku sameyn doona ciidamo hor leh oo la geeyay xarumaha garsoorka gobolka Banaadir hadaba sababta loo geeyay sidoo kale daawadiyal barnaamijkeena ayaan ku soo qaadan doona wiil iyo abiis oo sabab yaab leh loogu dilay gobolka Hiiraan sidoo kale daawadiyal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idin kugu soo gudbi doona barnaamijradkeena qodobadaas ayaa daawadiyal daaha idinkaga rogi doona faafayntooda hayeeshayntaan faaqidaada ama faafaynta qodobadaasi ugu gudagelin waxaan daawaday ka dalbanayaan ka codsanayaana muqaalkan laag saarto labadaagta saxaabtaada adigoo subscribe ino saaraya channelka oo furan ee gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaasi ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa u jawaabay saciidani madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ahna murashax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay weerarkii afka ahaa ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Maxamed Adani uu ku qaaday midowga musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya madaxweyne Dani ayaa midowga musharaxiinta ku eedeeyay in ay doonayaan in mar kale dib loogu laabto carta arintaasi oo ku tilmaamay mid halis weyn ku ah dalka sida uu hadalka u dhigay kuwa marmar dhahaya nidaamkan halis ka daayo oo goolayaal hal la sameeyo waa dad raba in ay teendadii carta dalkan ku celiyaan waana qatar fikirkaasi anigu waan ka digayaa ay yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo hadalka Dani daba socda ayaa sheegay in uu wax markaasi diidayaysan jirin in golo qaran la sameeyo si dalka looga badbaadiyo boobka doorasho markaasi ay socda waxa uu sheegay in golahaasi looga baaqsan karo oo kaliya haddii la qabto doorasho hufnaan iyo daahfurnaan leh oo natiijadeeda lagu wada qanco sida uu hadalka u dhigay haddii shalay golahi badbaado qaran loo dhisay in lagu hor istaago muddo kordhintii farmaajo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha aqalka sare qayb ka ahaayeen maanta maxaa diidaya in la dhiso golo qaran oo boobka doorashada looga soo horjeedo waxaa looga fursan karaa in la qabto doorasho hufnaan iyo daahfurnaan leh oo natiijadeeda lagu qanco arimahan ayaa imaanaya xilli ee dalka ka taagantahay xiisad ka dhalatay hannaanka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay qaadaceen midowga musharaxiinta kadib markii ay ku tilmaameen doorasho ku dhisan boob midowga mucaaradka ayaa hore u dalbaday in la hakiyo doorashada ilaa inta dib loo saxayo qaladaadka jira taasi oo hoggaanka sare uu iska dhigatay waxaana socda guuxa dhismaha golo cusub oo looga soo horjeedo doorashada boobkaahi geeska kalena daawad yaradeen igno ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa arin aad uga fog xaqiiqda ka sheegay doorashada dalka ka socota ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya injineer maxamed xuseen roble
ayaa hoos u dhigay oo aan wax aan weyneyn ka soo qaaday muranka hareeyay doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo boob xoogan lagu sameeyay kuraas badan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadalka jeediyay ka qayb galay munaasabadda sanad guurada saddexaad ee ka soo wareegtay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Maxamed lafta galeen ayaa cabashooyinka laga keenay doorashada ugu yeeray kuwa kooban. Sida aad la socotaan, waxaa dalka ka socda doorashooyinkii, waxaana 4 kursi ay ugu dambeysay ee maanta soo baxeen. Doorashadaasi cabashooyin kooban ayaa laga keenay, waxaana aad diyaar u ahay in aan xoogga saaro sidii loo raaci lahaa habraacyada degsan ee doorashooyinka iyo inaan sidoo kale la fariisano cid kasta oo tabasho qabta, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Rooble. Hadalka Rooble ayaa mid aad uga fog xaaladda doorashada Soomaaliya oo weli aysan jirin kuraas si xor ah loogu tartamay iyadoo kursi kasta lagu doortay rabitaanka madaxda maamul goboleedyada ama loo xiray shakhsiyaad gaar ah. Hadalka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale muujinaya in ay ka go'an tahay in doorashada la sii wado kadib markii shalay uu si rasmi ah u fashilmay isku daygii ee mucaaradka ku doonayeen in lagu haakiyo maadaama Muqdisho lagu doortay kuraastii ugu horreysay kadib dalabkooda la xiriiray joojinta doorashada. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale ammaanay habka uu lafta galeen u maareynayo doorashada, inkasta oo uu yahay madaxweyne goboleedka labaad ugu doorasho musuqmaasuqa badan kadib Axmed Qoorqoor. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale ku ammaanay lafta galeen inuu yahay nabadoon sida uu hadalka u dhigay. Tan iyo markii la ii magacaabay in dalka ka noqdo Ra'iisul Wasaare, waxa aan si dhow u wada shaqaynay madaxweyne Cabdicaziz lafta galeen, waxaana aan ka bartay in aanu ahayn keliya nin siyaasi balse uu yahay nabadoon jecel inuu dadka isku soo dhaweeyo si dalka uu horay ugu socdo. Waa ku ammaanayaa, waanan ku dhiirigelinayaa in uu sii wado dadaalkiisa, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena Daawud Yaladan igno ciidamo hurle ayaa la geeyay xarumaha garsoorka gobolka Banaadir. Taliska ciidanka asluubta ayaa ciidamo badan oo si gaar ah u qalabaysan geysay xarumaha garsoorka gobolka Banaadir si loogu xoojiyo fulinta iyo daadejinta cadaaladda iyo garsoorka. Ciidankan oo loogu magacdaray Gamaadiid ayaa waxaa loogu talagalay in ay ilaaliyaan xarumaha garsoorka iyo cadaaladda ee gobolka Banaadir iyo sugidda ammaanka madaxda. Taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta gaashaan la sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmidiid ayaa ciidamada oo lagu xoojinayo kuwii hore ee ku sugnaa xarumaha garsoorka ku wareejiyay xarumahaasi. Waxaa tiin ciidankii cadaaladda iyo garsoorka u ahaa aasaaska oo laydinku fulinayo. Haddii cadaalad darro iyo booq markaasi laydinku sheegto, waxaa ka dhalan kara waa garanaysaan ciqaab ayaa ka dhalanaysa, ayuu yiri taliye Dulmidiid oo la dardaarmaya ciidamada. Magaca qurux badan ayaa la idin siiyey Gamaadiid, hore waa u joogteen, haddana waa idinku xoojinaynaa. Ciidamada qalabka sida waxaa u tihiin aasaaska cadaaladda iyo sugnaanta saxda ah. Ciidamadan ayaa markaasi si rasmi ah ugu biiray ciidamo hore u joogay xarumaha garsoorka gobolka Banaadir sida uu qorshuhu yahayna, waxay sare u qaadaysaa ammaanka xarumahaasi iyo madaxda ka howlgala. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijyada janaalka Naxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka, bal mar kale aan ku xasuusiyay in janaalkeena subscribe sarato furta gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idin kugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Wiil iyo aabihiis ayaa sabab yaab leh loogu dilay gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta maleeshiyaad hubaysan ee dilal qorsheysan ka geysteen deegaano hoostaga degmada Matabaan oo ka tirsan gobolkaasi. Dilalka ayaa markaasi mid ka mid ah wuxuu ka dhacay deegaanka Waradheer, waxaana loo geystay wiil iyo aabihiis sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka oo aan la xiriirnay. Labada marxuum ayaa waxaa la sheegay in ay dilkooda ka dambeeyeen maleeshiyaad beeleed, wuxuuna salka ku ayaa ana qabiil darteed sidaan xogta ku helnay. Sidoo kale wiilka iyo aabaha la dilay ayaa ahaa reer guura muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa
agagaarka degmada Mataban oo ah meesha haatan lagu dilay. Dad badan ayaa la yaab ku noqotay in qabiil dartiisa hal goob loogu dilo wiil iyo aabihiis oo shacab ah, isla markaana aan waxba galabsanin. Waxaana haatan bilowday baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dilkooda. Dhinaca kale, tuulada Buuskud oo u dhow isla deegaanka Waradheer waxaa lagu dilay qof kale oo saddexaad, waxaana isna dilkiisa uu salka ku haya aana qabiil uu ka taagan halkaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka oo ku aadan dhacdooyinkaasi dilalka ah ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa dhankooda walaac ka muujinaya dilalka arxandarada ee ku sii kordhaya deegaanka, waxaana arrintan ay uga sii daraysaa xiisadda beelaha ee haatan taagan. Si kastaba ha ahaatee, Hiiraan ayaa waxaa ku soo noqnoqda dagaal beeleedyada ka dhashay dilalka aan kala joogsiga lahayn ee ay maleeshiyaadka hubaysan ka geysanayaan deegaanada kala duwan ee gobolkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa inagaynta Ibrahim Shiraadka jaanalka Nuxurka Wararka aan kulanahay YouTube-ka. Muuqaalkan laga noo saar subscribe noo saar jaanalka Furaha Gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelinno. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono nabadgelyo.